xaqiiqadii wax badan lagama yaqaano. Sarkaalkan milatariga ah oo aan weli gaarin 40 jir, haatana hogaaminaya dalka Chad, waxa uu dhashay sanadkii 1983-kii. General Maxamed Idris Debi waa mid ka mid ah wiilasha madaxweynihii geeriyooday. Waxaa lagu naanaysaa Maxamed Kaka sababtoo ah waxaa soo korisay ayeeydii. Kaka luqadda Chad waxaa loo yaqaanaa ayeeyo. Markii uu aabihii geeriyooday, waxa uu ahaa madaxa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi Chad. Sanadkii 2009-kii, Maxamed Idris Debi waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii Amadadam ee ka dhanka ahaa inaadeerkii Temen Erdem. Si kastaba ha noqotee, Maxamed ma uusan ahayn nin caan ah intii aabihii madaxweynaha ahaa, laakiin wuxuu waqtigiisa ku bixiyey ammaanka madaxweynaha, sida oo kalena wuxuu dubdhexaad u ahaa saanadda milatariga. Inkasta oo sida muuqata uusan lahayn khibrad dowladeed, Maxamed Debi waxa uu dalka Chad hogaamin doonaa muddo 18 bilood oo ku meel gaar ah. Weli lama oga in madaxa cusub ee golaha milatarigu ku meel gaar ah uu leeyahay hami siyaasadeed oo shaqsiyadeed. Madaxweynihii dalka Chad, Idris Debi, ayaa si lama filaan ah ku geeriyooday kadib markii uu dagaal dhacay isaga oo ku sugan jiida hore ee dagaalka ay ciidamada waddankaasi kula jireen xoogaga fallaagada, sida ay taliska milatariga shaaciyeen telefishinka dowladda. Afhayeenka u hadlay milatariga Chad ayaa sheegay in madaxweynaha Idris Debi uu dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalka safka hore. Waxaa la filayaa in madaxweynaha loo caleemo saaro kursiga markii lixaad, maadaama ay muuqatay in uu ku guuleystay doorashadii dhacday 12-kii bishii Abriil. Boqolkiiba sideetan ka mid ah codadkii la tiriyey ayuu ku guuleystay, sida la qeexay natiijada hordhaca ah. Mr. Debi waxa uu xukunka ku qabsaday afgembi dhacay sanadkii 1990-kii. In ka badan 30 sano ayuu xilkaasi hayay. Cabdikariin Soofe, Telefishka Caalamiga Badcas, magaalada Hargeysa.